subax wanaagsan dhageystayaal halkan waa radio kulmiye ku soo dhawaada wararkeena qodobada aad ku dhageysan doontaan waxa kamida ahlu sunna oo xalay saqdi dhexel gabi ahaanba isaga baxday magaalada gureceel ee gobolka galgaduud taliska militariga soomaaliya oo sheegay in deegaano badan oo hoostaga degmada balcad ay kala wareegeen dagaalamayaasha al-shabaab madaxweyne lafta gareen oo maanta lagu wado inuu tago magaalada xudur oo ay ka jirto xaalado bini'aadannimo oo aad u liidata xukuumadda soomaaliya iyo beesha caalamka oo sheegay in abaaraha dalka ka jira ay ka sii darayaan haddii aan waxba laga qaban turkiga oo sii laba jibaaray raafka uu ku wado ganacsatada soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi iyo dowladda maraykanka oo walaac ka muujisay koox caluushad u shaqaystayaal ka soo jeeda ruushka oo ka dagaalamaya maali mad kale ku celi warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba mar kale subax wanaagsan waa arbaco taariikhda ay ku beegan tahay 7-ka Oktoobar 2021 warkeenna saakay waxaa soo saaray axmed maxamed ibraahim cabdulaahi kulmiye cadow ayaa la diyaara aad baad u mahadsan tahay mawliid xaaji cabdi 14 kadib markii dagaal naf iyo maalba ay ku baabi'een uu ka socday magaalada gureceel ee oo ka tirsan gobolka galguduud ayaa xoogaga ahlu sunna waljamaaca waxa ay xaqli saqdi dhexe ee xalay gebi ahaanba iskaga baxeen magaalada gureceel ee gobolka galguduud wariyaheenna farxaan oo ku sugan gureceel ayaan goor dhoweed ka wareysanay axmed waa mahadsan tahay saakay degmada gureceel ee gobolka galguduud waxa ay ku weerareysay jawi ka bedelan jawiyadii hore oo waxaa dhammaanba isaga baxay ciidamadii ahlu sunna waljamaaca ee dhowaanahan ka dagaalamaya gudaha degmada gureceel saldhigga ugu weyn ay ku lahaayeen jaamacadda maalmihii ugu dambeeyeen oo lagu warfadhiyey ayay xalay saqdi dhexe isaga baxeen axmed taakay magaaladu waa mid nabdoon waxaana gacanta ku wada haya dhammaanteed ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka galmudug waan garta ahlu sunnaha haatan xaggee joogaan sida aanu kasoo heganay qeybo ka mid a saraakiil ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya waxaay ku sugan yihiin kuna baxeen sida meel ay ku sugan yihin lama hadlay karo balse waxa ay ku baxeen wadada gool oo ah wado degaan ay horay u joogi jireen sida aanu kasoo heganay saraakiisha waxa ay uga tageen goobta baabuurtii horay uga furteen dagaalkii gohol uu ka mid ahaa gaari beeba iyo sidoo kale gaari kale oo cabdibira ayay goobta uga tageen wayna baxeen iyaga oo wata hogaamiyahoodii warbaahinta oo tagtay saakay halka jaamacadda loo yaqaano iyo saldhig uheed waxaa kusoo aragnay oo aniga waan hadda kaala dhaxadlayo qeybo ka mid a waxaa yaala mayd waxaana ku sugannayn ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya waan gartay sababaha gurcele kaga baxeen ahlu sunna ma waxay sal ku haysaa in wadahadalkii xalay lala galay nin ganacsada ah oo kasoo jeeda magaalada boosmareeb ayaa sida la sheegay shalay dahay halaygu sumo marka waxay u muuqataa maadaama aysan maalmihii dambe meesha ku jireen inay uga baxeen qaab wadahadal camala ma jiraa qorsho cad oo warbaahinta lala wadaagay oo ay ku baxeen ahlu sunna oo maamulka idinla wada ma jiro weli balse saacadaha soo socda ayay sida ay sheegeen saraakiishu la hadli doonaan warbaahinta waan gartay dadka ka barakacay magaalada gurceel saaka miyay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada qasbiyan way soo laabanayaan dadku maadaama dadku ay sugi weysnaayeenba in guryahoodii mar uun ay arkaan iyaga oo nabad qaba marka way bilowdeen saaka alazeydiba waa dadaa soo galay dadka qaarna xaaladda ayay daynayaan oo waxay isleeyihiin bal ukaadsa inta jawigu uu si kale ka noqon doono taliska ciidamada milatariga soomaaliya oo ku sugan qaybo ka mida gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxa ay sheegeen in deegaano horle ay kala wareegeen dagaalamayaasha al-shabaab kuwaas oo ku dhariirsan degmada balcad oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe bashiir cali daahir ayaa warkan johar inooga soo diray taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliya qaybta 7-aad ee ka howlgala deegaanada hir shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen qaybo ka mid a deegaano hoostaga degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe halkaas oo ay ku sugnaayeen
dagaalamayaasha al-shabaab saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgalka horkacay ayaa waxa ay sheegeen in ay halkaasii ku gaareen saldhigyo dhowr ah oo dagaalamayaasha al-shabaab ay kaga sugnayeen deegaanada haatan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaareen afayeen u hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 72aad Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa sheegay in qaar ka mid ah dagaalamayaasha al-shabaab oo horjooga qayb ay ka yihiin ay isu soo dhiibeen markii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 72aad ay gaareen deegaanada al-shabaab ee maamulayeen ee hoostaga degmada Balcad. Guutada saddexaad ayaa howlgalka ka wado deegaano badan ee hoos yimaada degmada Balcad sida Buulo Koonto, Daan Fiiqow, Hayisilow, Walimow iyo deegaanka Jiiro Mashruuc iyo aaga kaleeto iyo deegaano badan oo gobolka Shabeelada dhexe ka tirsan. Howlgalladaas ayaa looga saaray dhammaan deegaanada aan soo sheegay, waxaana aagaas iska soo dhiibay mid ka mid ah ururka Al-Shabaab markaasna wato qori iyo boosh. Howlgalkan waxa uu socday muddo 5 maalmood ah. Howlgalladaas oo dhammaantood laga gaaray guulo waaweyn, cadowgana aad iyo aad loogu jibiyey, ayaa farxad ku hadda isa soo dhiibaya. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah hay'adaha ku shaqada leh. Howlgalladaas waxay ku saabsanaayeen meelo iyo deegaano maaragta ay inta badan kusoo dhuumaaleystaan ama baqaraxyada waxyaabaas ay ku aasaan ayaa laga saaray. Dhammaantoodna agagii ay ugu soo dhuumaaleysan jireen waa laga saaray. Dhammaantood deegaanadaas waxay hoos tagaan degmada Balcad. Saraakiisha qaybta 72aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda ee lagu gaarayo deegaanada Al-Shabaab ee ka maamulaan Hirshabeelle, mana ahan markii ugu horreysay howlgallo ay ka sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye Jowhar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdi uu hoggaaminaya ayaa maanta waxaa lagu wadaa in ay gaaraan degmada Xudur oo caasimadu ah gobolka Bakool, degmadaasi oo muddo 10 sano ka badan go'doon u ahayd kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ujeedada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ku aadan safarkiisa degmada Xudur ayaa lagu sheegay ka qaybgalka munaasabadda xarigjirka terminalka cusuban ee laboorka degmada Xudur, dhagaxdhigidda mashaariic laga hirgelin doono gobolka Bakool, iyo ogaanshaha xaaladda nololeed ee bulshada ku nool degmadaasi Xudur. Shacabka ku nool degmada Xudur ayaa xilligan haysata dhibaatooyin dhanka nolosha ah oo ay ka mid tahay biyo-yari ka jirta gobolka, cunnada oo gabaabsi ah, iyo culayska go'doon ee saaran guud ahaan gobolka Bakool. Guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur oo ka hadlay soo dhaweynta wafdiga hordhaca u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan degmada Xudur ay rajo ka qabaan wax ka qabashada dhibaatooyinka haysata markuu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo gaaro degmada Xudur. Mustaqbaliyan iyo onaytawi tan hadeeba wali maan arday maadaasi Ilaahay leh ma ku sokow madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safay la maan arday meel rais deegaanada maan arday meel rais horumar badan ku soo bi wasiir ka dhawaaw adiga onaytawi oo wasiir dowlad wafdigiisa hoggaamiyo ay tan oo baahad leh wali ognaa an isang maan arday meel rais geeka isang seen ka ballaa waa inta madisan koy koy qoytan hayna an isang deegaanada la seen ka kasaw wal gobadkin ee dadnimada tiiting eedna lan ka faraasinyi dad ka shalayeen wasiirada qoy isan isku hayna markii san qoytan dad ku wal badan maan arday miidiyo ka dhiyaasa digban xasoo sadaan wax qabadkiisin iyo onayta wi dadnimadii tin ee jacaylki deegaanka la seen ka hay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye magaalada Baydhabo. Kula fogaan arag ah oo ay ka qayb galeen guddiga wasiirada ah ee u xilsaaran abaaraha ka jira dalka, danajirayaasha beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini'aadminimo ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay walaac xooggan ee ku aadan xaaladda abaaraha oo ka sii daraysa, taas oo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan. Kulanka ayaa wadajir waxaa loogu bogaadiyey dadaalada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudaha dalka iyo dibaddaba ku nool, iyaga oo ku baaqay in la sii dardargeliyo lana xoojiyo sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada ay ku habsatay abaaraha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble.
inta uu socday kulanka madaxda ayaa waxa ay ka dhigeysteen guddigii wasiirada ahaa ee gurmadka geeyey iyo wasiirka gargaarka Jubbaland warbixin ku saabsan saameynta abaaruhu ay ku yeesheen dadka iyo dunyada ku dhaqan Jubbaland oo ay ka mid ahaayeen oo ka mid ah deegaanada ugu liita uguna daran ee abaartu ay ku habsatay. Gabagabadii ayaa madaxda waxa ay adkeeyeen baahida degdega ah ee loo qabo in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaaleysan, iyagoona isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo daliil u ah loogana hortegi karo abaaraha soo noqnoqday ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay kordhisay cadaadiska iyo qabqabashada ay ku hayso ganacsato Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Turkiga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya. Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa la sheegay inay bilihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen olole u muuqda mid dhibaateyn ah oo ay sameynayeen booliiska dalka Turkiga iyadoo ay sii kordhayaan nacaybka loo qabo soo gulootiga iyo qaxootiga. Warbixin ay soo saartay jariiradda fadhigeeda uu yahay London ee Middle East Eye ayaa lagu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee yaryar ee ku nool caasimada dalka Turkiga ee Ankara ay dhawaanahan booliiska bartilmaameedsadeen, taasoo ay ku sheegeen inay tahay olole lagu dhibaateynayo. Nawaaxiga fagaaraha Kizilay oo ay ku yaalaan dukaamo iyo maqaaxi badan oo ay Soomaalidu leedahay ayaa si gaar qayb uga ah meelaha booliiska bartilmaameedsanayeen. Isagoo la hadlayay wargeyska, mulkiilaha mid ka mid ah maqaayadaha Soomaalida ee Turkiga ku leedahay Maxamed Ciise Cabdullaahi ayaa sheegay inay bilaabatay howlgallada bartilmaameedsiga Soomaalida 8 Sebtembar markii 15 askari booliis ah ay ka warheleen iyagoo wada baaritaano ka dhanaa Soomaalida. 5 maalmood kadib, booliiska dhar cadka ah ayaa mar kale nagu soo booqday. Qaar naga mid ah ayaa la geeyey saldhigga booliiska ee u dhow maqaayadaheena, waxaana noogu digeen inaan shaqaaleysiino shaqaalo aan sharci lahayn. Wargeyska wuxuu leeyahay maalmo ka bacdi waxa ay booliiska xabsiga u taxabeen ganacsato Soomaali ah oo uu ka mid yahay Maxamed Ciise Cabdullaahi, iyagoo markii la geeyey saldhigga booliiska kadibna la geeyey taliska booliiska ee caasimada Ankara, iyagoona wax sharaxaad ah iyo dambi ah lagu soo oogin ayaa laba habeen lagu xiray qol ciriiri ah iyadoo mid ka mid ah maxaabiista loo diiday daawo uu isticmaalayey. Marka laga soo tago xariga ganacsatada loo geystay, waxaa kale oo booliiska siiyey amar musaafuris ah tiro ganacsato Soomaaliyeed ah oo fagaaraha Kizilay ganacsiga ku lahaa, iyagoo ku qasbay inay baqaaradooda iibiyaan ama ay xiraan kahor inta aanay dalka ka dhoofin. Awaamirtaasi ayaa lagu soo warmayaa inay sabab u tahay go'aanka maamulka socdaalka ee Ankara oo ku bilaabay nidaamka musaafurinta ee ka dhanka ah soo gulootiga Soomaalida ay qaybka ka tahay. Waxaan ogaanay in dhammaanteen oo sharciyo ka haysta dalka Turkiga ganacsi sharci ahna ku lahaa halka in nala tarxiili doono, ayuu yidhi Cabdallah oo 2 shahaado oo jaamacadeed ah iyo 1 shahaado master ah ka qaatay jaamacadaha Turkiga. Amarka musaafiriinta ayaa imaanaya iyadoo isaga iyo Soomaali kale ay haystaan sharciyo ganacsigoodana uu yahay mid sharci ahay. Waxaa sare u kacay dareenka ka dhanka ah ajaaniibta iyo qaxootiga ee ka dhex jira bulshada Turkiga iyo masraxa siyaasadda. Waddanka wuxuu haatan martigeliyaa in ka badan 4 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, wuxuuna marin u yahay kuwo badan oo doonaya inay galaan Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadal dhibaatada Soomaalida kala kulmeen mid ka mid ah wadamada saaxiibada Soomaali la ah ee dowladda Turkiga ahi. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa raadiyo kulmiye Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay walaac ka muujisay koox calooshood u shaqeystayaal ah, kuwaas oo ka soo jeeda ama ka dagaalamaya waddanka Maali. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Nigeria ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan yihiin koox dagaalamayaal uu Ruushku barigantaalo, kuwaas oo ka dagaalamaya dalka Maali. Haddii ay arrinta sidaasi ku sii socoto, waxa ay ka digtay in ay ka sii dari doonto xaaladda dalka Maali oo 9 bilood ay maamulayaan golaha afgembiga xukunka ku qabsaday. Warkii oo aad ka dhageysanaysiin raadiyo kulmiye waa nagintaas.